markana shirka isbeddelka cimilada ee COP26 ee magaalada Glasgow ka socda ayaa maanta waxa dareenkiisa u weeciyay dhaqaalaha adduunka marka la eego shirkada maamula lacag $130 trillion ayaa waxay ballan qaadeen inay gacan ka geystaan in la dhimo wasaqowga hawada 2050 marka la gaaro taasi oo ah 40% hantida dhaqaalaha ee caalamka laakiin xogayaha deegaanka ee waddanka Jarmalka ayaa sheegay in aan wali la helin ballanqaad ku filan si loo gaaro $100 billion ee dollar ee loo ballanqaaday shacabka dalalka soo koraya waxaana arintani ay ku soo beegmaysaa iyadoo xogayaha dhaqaalaha ee UK uu ballanqaaday in markaasi London uu ka dhigi doono xaruntii ugu horeysay ee dhaqaalaha oo iyadoo markaasi ever ka dhigta dhimista wasaqda hawada waxaana shirkadaha ganacsiga laga doonayaa buu yiri inay ka shaqeeyaan arintaasi waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in nidaamka dhaqaalaha adduunka loo qaabeeyo si ever loo gaarsiin lahaa isbeddelka cimilada inkasta oo dadka u ololeeya cimilada ay dhaleeceeyeen qorshahan oo ay ku tilmaameen inuu yahay halku dheg un suuq geyna maanta waxaan ku dhawaaqayaa in UK ay meel sare sii gaarayso oo ay noqonayso xaruntii dhaqaale ugu horreysay ee eber ka dhigta kaarboonka tani waxay ka dhigan tahay waxaan u guuraynaa inaan ku qasabno shirkadaha inay daabacaan qorshe cad oo la fulin karo kaas oo sharaxaya sida ay kaarboonka ku dhimi karaan iyo sida loogu wareegayo in eber laga dhigo iyadoo la adeegsanayo koox gaar oo madax bannaan oo qeexda waxa la doonayo maanta haddaba waxaa mashruuca lagu bilaabay oo xariga ka jiray bangiga horumarinta eeshiya oo kaashanaya dowladaha indonesiya iyo filibiins si loo dedejiyo in laga guuro tamarta dhuxusha laga sameeyo taasi oo qayb weyn iyadu ka ah kuleylka dunida qorshahan ayaa waxaa lagu xiri doonaa goobahaasi lagu sameeya dhuxusha madaxweyne ku-xigeenka howlgallada u qaabilsan bangiga horumarinta eeshiya ayaana b b c da kala hadlay isagoo jooga Glasgow dhibaatada tamarta dhuxusha gaar ahaanna eeshiya iyo suuqyada soo koraya waxay noqon kartaa dhibaatada ugu weyn ee koonka markaa cabirka gebi ahaanba waa mid aad u weyn qaar badan oo ka mida dalalka aanu ka hadlayno dhuxusha ayaa weli u taagan inta badan isku dhafka tamarta keliya mashruuceenna tijaabada ah oo diiradda saaraya saddex waddan ayaa dhalin kara 200 milyan oo tan oo kaarboon laba ogsayd oo dhimisa tani waxay noqon doontaa dhimista ugu weyn ee qiiqa kaarboon adduunka waxa ay u dhigantaa 160 milyan oo baabuur marka waxaanu ka hadlaynaa waa mashruucaas xitaa wejigiisa hore waa uu ka weyn yahay wax kastoo aanu soo samaynay bal markan aynu eegno qodobada kale ee ku jira wararka caawa caruurta maraykanka ee ilaa 5 sano jirka ayaa la siin doonaa talaalka COVID-19 kadib marka mas-uuliyiinta caafimaadku ay ansixiyeen isticmaalka Pfizer waxaa la siin doonaa kuuro yar caruurta da'doodu 12 sano ay ka yar tahay ku dhawaa 30 milyan oo caruurta maraykanka ayaana xaq u heli doona talaalka COVID-19 hay-adda qaramada midoobay u qaabilsan qaxootiga falastiiniinta ayaa sheegtay inay ka dhiman tahay $100 milyan oo loo isticmaali lahaa caafimaadka iyo waxbarashada 5 milyan oo qaxooti oo reer falastiina dhaqaal la'aanta ayaa ku soo beentay xilli maamulka falastiiniinta iyagu qudhooda lacag la'aan ay haysato